iyadoo weli ay socoto howlihiisa matabixinta mashaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Tana River, halkaas oo laga soo saaray meedad horle, ayaa waxaa soo gaaray goobta mas'uuliyiin oo horkacayo xildhibaanka Garissa Mudane Major Deqow, waxaana goobta ku sugnaa warbaahinta caalamiga sida Al Jazeera oo soo tabinayay dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday deegaanka Madogo ee ismaamulka Tana River oo Garissa daris la'aa. Waxaa saaka la soo saaray saddex meed oo hor leh iyadoo weli la raadinayo 12 qof. Haddana waa kan xildhibaan Deeqow iyo siyaasiyiinta Tana River oo ka hadlaya falkaasi naxdinta leh. Midda u hore shiray waa mahadsan tahay. Midda u horeyso waxaan u dirayaa mar kale tacsiyaan u dirayaa ummaddii ku dhimaatay familigoodii iyo saaxiibahoodii iyo qaraabadoodii oo ku dhinteen doonta ajalkii doonta ka dhacday daraad axadi. Waa arrin aad u xun, aan aad u noonaxisay haddaan nahay madaxda maga soo doortay magaalada Garis iyo dhammaan reer Garis oo udulbo. Waa arrin aad u xun bay ahayd, waana ka xunahay wixii dhacay. Maanta waxaan la imaanay PS-ka Asal area u xilsaaran permanent secretary, principal secretary-ga Asals oo u xilsaaran arrimahan hadda maanta qusayso, arrimahan maanta dhacayso. Sidaa ogtahay magaalada waa laga qaxay, dadkii agagaarkeeda degna webiga way ka qaxeen, xeera qaxooti baa la galay oo iskuullaha iyo meelo kale meel alla meesha bannaaneed baa la degay. Waxaanan u keenay inuu indhihiisa ku arko sifo u maarata ugu talagalaan dadkaasi lagu caawin lahaa oo raashin loo siin lahaa oo biyo loo siin lahaa oo daawo loo siin lahaa. Middaas waa mid. Midda labaad waxaan aad uga xumaanay bishii aan soo dhaarnay waqtigii Elnino bishii 11-aad madaxweynaha ku-xigeenka iyo maxaa la imaanay meeshan wasiirka u xil saaran wadada meesha ayada hadda aan taagannayaan istaagnay wuxuu ballan naga qaaday wadada saytu in la hagaajinayo oo sidii degdeg ah oo dhaqaalena loo hayay. Marka maantana tiibaan haysataa xumaanta iyadan haysataa. Runtii dhibkaneyto roobkan ka imaado Mount Kenya uu ka dhaco, anaga hadda maanta roob anaga dhulkeena ka dhaco dhibaatada noo keena male, waa roob Mount Kenya ka dhaco, waa roob maarata damskii biyaha laga haga konotada laga hagaajinayay ay soo sii daayeen mise baldoosyaaldamsyaalkaasito ka imaadeen. Marka dhibkan inuu sanad walbana nagu dhaco waa arrin aad u qaab daran. Sidaa ogtahay ummaddii degneed webiga agagaarkiisa oo khaasatan dadkii beeraleyda sanad walbo inuu dhibkan oo kale uu ku dhaco, dadkii cuntada noo soo saari lahaa inay dhibkan u qabsado sanad walbaba waa nasiib darro. Marka xoolihii ayadana la kadaalika dadkii beeraleyda marka way niyajabeen inay beer dambe ku noqdaan bay yaa laga yaabaa inay diidaan, maxay la khasaaro mar walba sanad walba joogto wax nin walba maalin walba sii wadi maaha. Marka waa arrin la rabo markaan haddaan nahay madaxdii laga soo doortay gobolka inaan dowladda Kenya aan la fiirsano oon tala cusuban aan la fiirino si arrintan ma soconayso sanad walbo inaan dadkeenna dhaano iska raalli ahaada webiga ka qaar agagaarkiisa guura inaan sanad walba la hortaagnaan xal ma aha. Halka maxaa waaye waa inay long term solution loo helo arrintaneyto. Middaana waxaa ka mid ah inay dhaamyaal cusuban la dhiso, maalin walbana waa nalaga ballanqaaday laakiin arrinta ma dhaqaaqayso. Marka dowladda waddanka xisaabo badan baa nala taala oo nooga taala oo nooga maqan inaan ka hadalno Kenjana oo dhibaato dhaamyaalkooda biyahan soo sii daayeen ayagana waa inay xil iska saaraan arrintaneyto oo siday ummaddaneyto iyo beeraleyda loo caawin lahaa waa inay falkooda ay galaan. Waana daba kacaynaa ilaa aan xaqooda uga soo ridno reer Garis iyo dadka khaasatan dadka beeraleyda oo dhibaatadan aad u gaartay. Waxaan ka codsanayaa hadda waqtiga la joogo, runtii dhibaato weyn baa soo socotaa, roobka meel walbuu ka dhacayaa, aad buun u daayaa, dhaamyaalkina aad bay usii buuxsamayn. Marka dhibaatadan way socon doontaa, dadka agagaarka degan webiga iyo isdhaga adkaynin oo dhihin laga yaabaa waxba isbedeli doona. Sidaan hadda ognahay weegan dhexdiisa ilaa weegan soo socdo waxaan u malayn biyaha way uga sii dari doonaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadkeena inay webiga agagaarkiisa guuraan, dowladdana inaan annagana daba soconno sidii maarata meel ay degaanba xeerada ay galaanba inaan garab ugu noqono insha allah. Wadooyin badan baa furan, dogaasha la mari kara, Garbatuula la mari, Banaani waa la sii mari, Isiolo waa dhinaca laga geli karaa, Meru waa dhinaca laga geli karaa. Marka life and death issue maho inay jidka doon. Laakiin hadda maanta waxaan la hadalay nimanka security iyo county commission labada dhinacba, Garis iyo Madogo ma kala xirnaan karto forever, waa inay la helo xal. Halkana waxaan rabnaa inay doomahaniinta la furo oo maarata nidaam loo yeelo,
kusi ajalni aidhan sifa udhan. Watu wa Garissa kwa kuaccept watu wetu wa Tana River wakae kwa camp kama IDPs pia, lakini ile kitu tungependa kuomba serikali zaidi, which tuna appreciate PS kwa kuja na sisi hapa kuona situation on the ground. Mahali tuko hapa mnaona vile IDP ziko, wamama wote wako hapa, watoto wako hapa, wameshindwa kumove. Although tuna expect maji mengi yaongezeke, lakini hawa hata transport ya kufika kwa hizo IDP camps hawana. So serikali pia inajaribu ile kiwango inaweza, wanaletewa chakula, tunawaletea blanketi, lakini pia tungependa kuomba wafadhili pia waingilie waone. Anaitwa Mheshimiwa Yakuba Do, ni MP wa Bura, na hapa mahali ambayo hii kisanga imetokea ni kwangu Sala Ward, ambaye ni Bura constituency, iko Tana River County. Kwanza ni kutoa rambirambi zangu za dhati kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha yao, familia ambazo wameweza kupoteza wapendwa wao. Ya pili ni kuhakikishia kwamba kwa uwezo wetu wa kibinadamu na uwezo wetu wa kiserikali, tutajaribu kadri uwezo wetu kusimama na watu wetu katika wakati huu mgumu. Ya pili ni kushukuru pia serikali ambayo imeweza kuja na relief ambayo kuja kusaidia watu wetu. Ya tatu na nne, mimi nataka nikuwe mfupi wa maneno, ni kuweza kuikashifu, kukondem Kenha kwa kuzembea kazi zao. Miezi tano sita zilizopita haya maafa yametokea, lakini tumengoja mpaka watu zaidi ya 20 wameweza kupoteza maisha yao kabla ya sisi, na bado na shuku ya kwamba Kenha itaweza kuact mpaka watu wengine Mungu watu aweze kutuzuia, lakini hatuombi ya kwamba Kenha wafanya kazi yao ipasavyo. Ya tatu ni watu wa Kenjen. Hii maji ambayo inatokanga huku juu kutoka kwa hizo dams, Mheshimiwa Senator amesema ya kwamba benefit inaenda kwa Wakenya wote, pata sitima na mazuri yote, lakini wakati ya mabaya tunapata watu wa Tana River na watu wa Garissa County. Kwa hiyo tungependa na sio kuomba, hili ni haki letu na lazima tutafuatilia kila mlango ambaye ya kiserikali tutagonga. Mimi ni kusema tu ya kwamba hii Kenya, wakati wa kutumia stima, Wakenya wote wanatumia hydroelectricity. Only 15% ndio inaenda kwingine. 85% ya Wakenya wanatumia hydroelectricity ambayo inatoka kwa hizi dams. Sasa wakati wa sisi kutumia stima Kenya mzima tunapata ni furaha kwa Kenya mzima. Lakini wakati tunapata hizi dams zimejaa maji, hiyo majanga inakuja kwa kaunti ya Tana River na kaunti ya Garissa. Kwa hivyo sisi tunasema na tunasema kwa rais, makamu wake na serikali kama viongozi wa hapa, ya kwamba imefika wakati sasa watengeze dam ingine ambayo itashikilia hii maji. Hii si maji yetu, hii si maji ya mvua hapa kwetu, hii ni maji imetoka kwa hizo dams. Hizo dams zikiangusha maji ndio sisi tunapata hasara kubwa. Kwa hivyo tunataka rais akienda kulala leo aangalie ni nini, ni lini tutatengezewa damu mpya, maji yashikiliwe, yakimwagika huko, yakikuja yaachiliwe pole pole, ili wakulima wafanye kazi, watu wa mifugo wafanye kazi, watu wa biashara wafanye kazi. Sasa hii hapa chini katika kaunti ya Tana River tuko na Bura Irrigation Scheme, tuko na Hola Irrigation Scheme, kule chini tuko na Tarda Tana Delta Irrigation Project, huko chini hizi zote zitaharibika na hii maji, manake tunaambiwa bado maji inamwagika. Sasa haya mabilioni yote ambayo yamewekwa yataharibika.